walbaha idin kaga balan qaada inaa idin sheego wax walba aniga gabadhaas naga dhaxeeyo wax walba xaqiiqda oo jirto waa inaa idin sheega jacayl iyo dareen ugu jiraan gabadh waa jeclaaday waana jeclaan faanteen assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh soo dhawaada meel kasta oo joogtaan soomaalidu kolley horey u mahmahaday oo waxyaa fara badan oo ku soo socdo way ka hadleen laakiin murtida caanka ku ahaa inaad dunyo joogo maxaarati kuu laaban oo loola jeedo inta aada nooshahay maalin kastaba maalin ka dambaysa wax aada la yaabto la tacajabtaad arkaysaa weligay ismaan lahayn waxay dhegahaada maqli doonaan ama arki doontaa gabar soomaaliyeed oo dhahayso waxaan guursaday gabar kale oo giyaankayga ah laakiinse maanta arrintaasi ayaa dhacday oo muuqaaladaydii aan halkan ma taqana aan ku haynaa balse intaanan u gudagelin xogahaasi ku saabsan gabdhahaasi isguursaday iyo halkay isku guursadeen iyo sababta isku guursadeen haddii aad ku cusub tahay jalanka subscribe like share intaan ma taqana inoo saarqo dhanka facebookana dee filow na soo dhawo muuqaalada sii sheergareeya magaalada muqdisho waxaa ka dhacday gabar baa waxa ay tiri waxaan guursaday gabar gayaankay ah oo waxay gaalada dhahaan lesbian oo loola jeedo in gabar gabar guursato in wiil wiil guursado oo gay ah inagu waxaynu nahay muslimiin dhaqanna waynu leenahay oo soomaalinimo ah oo aada u wanaagsan ma jirin ama ma jiri jirin waxyaabahaasoo kale ah in mataqaanay ay gabdhaheenna ama wiilasheenna inay ku dhaqaaqaan ma dhici jirin balse qofki ku dhaqaaqa ama laga maqla xataa wax dhintay oo wuxuu ahaa baakiga ah laakiin maanta waxaa arkaysaa sharaftii iyo karaamadii in laga raadinayo in sharaftii karaamadii laga raadinayo wax mataqaanay ka baxsan diintaada iyo dhaqankaaga intaba qofku markuu doonayo inuu caan u noqdo waa inuu ku kacaa ficillo diinta kasoo horjeedo ficillo kasoo horjeedo dhaqanka soomaalinimada inuu sameeyo wey gabadhan waxay ku andacoonaysaa ay leedahay anigu waxaan jeceyl u qaaday gabadhan saaxiibaday waa heshiinay waa isguursannay marka taasi marka maxay micno ka tahay sidee qaabkee bay ku guursan kartaa marka qaabkee ay ku guursan kartaa muxuu yahay meherka u qabanayo haddii xataa ay zinaysan lahaayeen xataa qaabkee mataqana iskugu tegayaan bal ukaadi cadi bal suurayso qaabkee mataqana iskugu tegayaan marka ilaa iskuguma tiragelin waa isku jinsiya suurtagal maaha wax dhigi karna maaha marka waxaa arkaysaa gabadha hadda waxay ku andacoonaysaa waxay leedahay aniga heblo waan guursaday iyo gabar kaloo idaa shashay midhiha caanka iyadana waan jeclahay iyo gabar sidane waan jeclahay haddii qaab jeclow dhib ma laha jecelka walaaltinadi miya jecelkale maba jiri naag naag hadday la seexato guri maxay ka qaban wey suurtagal maaha maxay ka qaban karta ma leh maxay iska faa'iideynayaan inaaduu nin u tago guri la seexo muxuu ka faa'iidi maxaa kama faa'iiday waa laba nin marka waxyaabaha gabadhaasi ay ku hadlaysay dad badan baa dhici karta inay inti kasoo falceliyaan mataqana ay ku taageersan yihiin inay ku taageersan yihiin yaa laga yaabaa marka dad badan waxaa arkaysaa u doodo xuquuqda dumarka iyo wax lamid a ee maadda ugu horreysa farxiya cabsiye fatxi cabsiye ay ugu horreyso fatxiya waxay u socotay ama hadda inaga dhaadhicinaysay waxaa weye inay gabdhihii mataqaanay sidan ay isku guursadaan inay wiilashi isguursadaan waayo waxaa deeba tiribo ninka naagtiis haddii uu mataqaanay uu xoog wax ka qaato waa kufsi ay leedahay dee markaa sidan baa soo socotay tan yaa loo soo gogol xaaray noqonaysaa marka haddiiba kuba isqabayba xuquuqdoodii mataqaanay baarkii la khalkhal la gelinayo maxaad mooddaa marka kubii mataqaanay iyagana magaalada joogay ee waxba a haysan arrimahan oo dhanna waxay kusoo biishuban social media caan ka noqo iyo waxay kusoo biishubanaysaa guurkii gabdhihii oo la qaaliyeeyey waalidiintii oo wax badan adkeeyey ay kusoo biishubanaysaa waalidku haddii ilmihiis uu saaxiib la yahay ilmihiis hadduu saaxiib la yahay oo la tashanayo
oo wax kasto mataqana qabsado xumaan iyo wanaagbo oo wax kala qabanayo sidan iyo si lamide ma aysan dhici lahayn laakiin waxaa dareemi kartaa waalidka soomaalida qaarkood in iyaga iyo caruurtoodii kala fog yihiin ayaa dareemi kartaa taasina ee sabab u noqonaysa caruurtu inay ku kacaan waxyaaba mataqanaya dhaqankoodii diintoodii mataqanaya dhibaato ku ah waxaa kaloo iyadana kaalin mug leh ka qaadanaya arrintan iyada eh waa qaybta social media oo ah khatar iyo seef laba af leh khatar aada u weyn waayo qofkan waxaa dhici kartaa in aqliyan inuusan ahayn qof aqligiisa miisaami kara ama mataqaana qaybsami kara inuusan ahayn baa laga yaabaa wuxuu marka ku dadaalayaa wuxuu arkayaa gabdho saaxiibadii ama gabdhihii arkayaan gabdho saaxiibadood oo caan ah oo bulshada baraha bulshada aada looga yaqaano oo muxuu ahaa wax la yidhaahda bilad ku sheeg oo waxba aan ka jirin oo aadan gadan karin meel aada geyn karin in mataqaana dadba loo qaybin oo ay tiraada adna maalinkii dambaad sida heblo kale maad samaysid marka in ay samayso waqti dheer bay marka ku qaadan kartaa marka qofkaasi in baraha bulshada laga barto haddii wax wanaagsan soo gudbiyo laakiin markuu soo gudbiyo wax diintiisa durayo iyo dhaqankiisa markiiba dadka soomaalida way ka falcelinayaan falceliskaasi wuxuu keenayaa marka qofka isaga ahaa in la barto xumaan lagu barto berina uu noqdo qof sharaf leh waayo waxaa arkeynaa dad badan oo xumaanta u saaxiib ahaa xumaantana aada u samayn jiray in maanta aan ciseynayno yaan arkeynaa oo ugu horreeya baan dhihi karnaa kow iyo labaan ka dhihi karnaba hadda ck oo kale mataqana baraha bulshada aad ba looga yaqaana wuxuu kusoo caanbaxayna waan ognahay gabadhaa fiiri dabadeeda way daw weyn tahay waxaa sameeya intaas mataqana loo horan dhihi jiray laakiin maanta sharaf mataqana agteena kaleh hadda gabadha waxay tiri ana heblaan guursaday haddii maanta aan diidno beri waan aqbalaynaa gabadhaasi haddii maanta aan diidno oon nidhaahno way khaldantay gabadhaasi ee laga soo horjeesto dee suurtagal ma u noqonayso in mataqana gabadha iyada ah ay hadafkii ay rabtay ay mataqana ay gaarto wax walbana waa in marka hore aan ku saleenno dhaqankeenna iyo diinteenna waxaan oo dhan waxay kusoo biishwanaysaa waa caannimo iyo caan raadis iyay kusoo biishwanaysaa waxaa dhici karta inay u badan tahay gabadhaad waxa ay sheegaysa inuusan xo ka jirin waa laga yaaba way u badan tahay heblaan guursaday iyo heblaan waxaa mataqana naga dhexeeyey iyo waxa dhan ay sheegayso inuusan xo ka jirin baa laga yaabaa wayna u badan tahayna 900 laakiin ay raadinayso inay caan ay ku noqoto tusaalaha ugu dhow waa ninkii baan lawdaa arkaynay muxuu ahaa saddex aas leh isagoo saddex aas aan lahayn buu yii saddex aas baan leeyahay wuu naga gaday inkastoo markii dambe ay socon weyday maalinkii dambe wuxuu yidhi sun baan u cabay jecel wuu naga gaday oo way naga socotay de gabadhan iyaan ahay gabar baan guursaday berina waxaan sugaynaa nin baa yidhi anaa nin heblaa mataqana ayaan qabaan guursaday oo baraha bulshada caanka ah iyo wixii lamid a waa khatarta social media mataqaanaya uu leeyahay walaalayaal aynu ka digtoonaano gabdhaha yareerka iyo wiilasha yareerka nala dhashayna xumaanta yaynu u horseedinaa gacanta ka qabanno daawadayaal waxaa intaas aan kusoo koobaya barnaamijkan kooban ay ku dulmaraynay dhacdadan ugubka ah ee ka dhacday magaalada muqdisho intaan barnaamijkan midka kulmayno nabadgelyo.